وعليكم ورحمة الله وبركاته أدبان دي سلامة يا قودهان تيمبا دمان شعبك سومالان مركز الدنيا دا جوكتو قفك صدى ميرلو كهل ذكرا مرحلة دمان تتاقن مرحلة دمان تتاقن ومرحلة شنجير إلا يكون تنجير إلا بقتيرو كهل ذكرا وحويا مدحوين ان دالك ودوراني وليبا واحد كوش ردات كي كامبين كوين وقالي هورت الدم بكستو سمايو ماذا حيقة وسارين حي وايو waxay la qofka intayn laga duqabta dambiga waad la leedahay madaxweynaha waan uga mahadcelinayna wax badan uu qabtay laakiin maanta waxa la garowayaa shacabka sidii loo geyn lahaa Soomaaliya oo Soomaaliya Soomaaliland isku biir marka waxa weeyaa shacabka in maskaxda laga dilo oo la daaliyo marka kol hadii imika la wareejiyay barbara way wareejisan tabay ka dhigan tahay nina waxa soo socon garanay waxa hada jooga ma garto ayaan leeyahay waxaanay wadan aan la aqoonsanayn markuu saldhig halkan ka sameeyo maxay inagu dhici kara cawaaqib xumo baan oran karnaa hadii hableheena noqoto hadii dalkeenno inaan ikhtiyaar u lahayn noqoto lacagta lagu wareejiyeen iyadoo aad iyo aad u meeqaan hooseysa in dalkii la iibsado oo la afduubo oo xildhibaanadu dadkii shacabka ahaayeen masayrkooda u dhiibay ay sidaa u galaanayna kalsoonidoodii ay hoos dhigaan inay siirayaan lacag yar oo $2,000 ay ka qaataan aad iyo aad baan uga xumahay xildhibaanina ma jira xildhibaanada dambana ma soo baxayaan waxaan idin leenahay intii aad noo gaban lahayd maantaan idin cadday inay muqdisho haddaad rabtaa in Soomaaliya Soomaaliland midowdo si toosa oo dadnimo iyo raganimo ku jirto ha loo wada hadlo shacabka la hadaalinina Soomaaliya Soomaaliland baad u socotaan in la isku daree saaka diyaar baa loo yahay labada dowladood ha wada hadlaan farmaajada gaarsiiyaan leenahay waa halkii maxaa la yiraahdaa farmaajo noo geeyay miyahay farmaajo noo geeyay maraysaa waxba shacabka ee ma shisheeyaha dhexkeedinay oo waliba halkii dakhligu ka soo galay dalka ku wareejinay shalay baa la lahaa dadka daa la wareejiyay maantana waxay keenayeen in barbara ciidamo shisheeye keenaan oo baritoolana dahargeysa waa la nagu xiri doona marka cid lagu xiriyo waa la garanayaa heede xukuumadu ceeb iyo cayb way isku darsatay aduunna may qaadano way saqajaan socotay oo qofka bilaadanka xitaa marka waxu wareejinayo bil inisbu ku xisaabtama laakiin iyagu meeqaabkooda aad buu hooseeyaa waxaan idin leenahay kalsoonidayadii iyo shacabkii aad baad niyadda uga disheen waxaanan idin leenahay intay naftu naga bixi doonto waanaan idin la dagaalami doonaa aakhiriya aduuntoona meel kuma lihidin xildhibaanadana waxaan idin leeyahay hal hal baa laydii ugaarsan doona shacab baad codkooda ku joogtaan.